waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin intaasoo cashuurada 16 cashuurood oo kala gooni adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa 3 cashuurood weyn aan isla fahanno. 3 cashuurood weyn midi waxa weeye waxaad gadayso ee ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quuto daruuriga ahayn waan ku celinayaa sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha cun saliida waxyaalaha cuntada aan ahayn oo waxba laga qaadin iminkana waxba lagama qaadin horena waxba looga qaadin wixii aan waxa ahayn ay telefoonada qaaliga ku jiraan ee kamarooyinka qaaliga ku jiraan ee kombiyuutarada ku jiraan ee bullet proof ku jiro ee gawaarida xaragada ku jiraan waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ku inaan cashuur ka qaadno haddaan idin sheego waxa laga qaadayo qaanuunkeenu wuxuu leeyahay waxa marka value sir qiimihiisa leeg wax walba qiimuhu leeyahay qaanuunkeenu wuxuu leeyahay qiimihiisi ayaa shan lagu dhufanayaa boqolkiiba yaa marka boqolkii dollarba shan dollar ayaa ku waajibaya qaanuunkeenu weey marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha maanta sida wax loo qaadaan idin sheegaya maanta sida wax loo qaado waxaasoo alaabo imanaya maanta sida wax loo qaado kartoon baa wax lagu qaado kartoon yar iyo kartoon weyn hadda si fiican aan isku fahamno kartoon yar iyo kartoon weyn kartoonkii oo wixii ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro leanna baryada ay ka mid tahay yaa dowladdoona adkayn bay ka mid ahay wixii kastaba ku jiraada kartoonkan tirinayaaye intaasoo kartoon 3 dollar ku darbiyo intaasoo nisiyuun bahayd 3 dollar baa ugu weyn kartoonka weyn ee 40 kilo qaada 40 kilo gram buu qaada ayaa la oran 3 dollar keen yaa ka 12 from 0 to 12 waxa laga qaadi dollar iyo bad hadda wuxuu doonaa baa ku jiraan ma soconaysa sidaas ma socon adduunka meel ay ka socotaana ma jirto adduunku waxay naleeyahay nimayow ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ama naga leexda ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay waana ka dhaweeyaan waana habkaas sidaas waxaan leenahay marka boqolkiiba shan idinkuba xukumaynaba leeg hadda soo qaanuunku boqolkiiba shan maaha anagu waxaan leenahay qaladaimika waxaan idiin sheegayaa halkan waxaan ku hayaa waxa dekedda yaalla ayaan ku hayaa example baan idinka siinaya kartoonka uu ku jiro 800 oo kun alaab ihi oo telefoonna 800 oo kun baa ku jira 3 dollar baa laga qaadaa ilaah baan ku dhaariyaa xaq miyay tahay taas waxaan weydiinaa ummadda Soomaalida baa weydiinaa xaq ma tahay alaab ku meel ku jirto oo 800 oo kun milyanka yar baa ka dhiman in 3 dollar laga qaado xaq miyay tahay ma sidaasaa meel lagu gaari kare maayo waxaan leenahay marka niyo hadii 800 oo kun qaanuunku wuxuu leeyahay boqolkiiba shan naga sii boqolkiiba shan intay noqonaysa waa garanaysa walaalayaalow boqolkiiba shan imika idinkaba qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imanne yaa waxayd ka qaadeena wax inta aada uga yar 800 kun ayaa waxaan kasoo qaadaynaa waxaan kasoo qaadaynaa 1800 1600 $800 baa naga siinaysa meeshii 1800 sideedii kun ahayd waxaa bixinaysaan boqolkiiba 20 baan ku dhufanaynaa kun iyo waxay noqonaysaa 1600 1600 baan shantii ku dhufanaynaa waa $800 weeyaan halkaa $3 naga siin lahaydeen $8 naga siiya noor caadatan waxay noqon lahayd inaan value wax ku dhufano boqolkiiba shan yabay haddii aan fahmin qolada media ay inaan isfahamnaan doonaynaa dadka Soomaalida ka dhaadhicisan waxaa value yahay itemka ayaan boqolkiiba 20 ku dhufanayaa soo yareynayna boqolkiiba 20 ma ku cashuuraynaa boqolkiiba 20 kaasoon 50% kiin ugu dhufamaaleen wax aad iyo aad iyo aad u yaron cidna waxba yeelin weeye waxaana lacagta weydiisanayna waa ummada Soomaaliyeed macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye shaar haddaad iibinayso eeg hadda niyo baa mushtariyo shaar haddaad iibinayso oo $20 yahay half a dollar noogu dar wax ka yar oo la isweydiiyo miyaa jira ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho ma ku noolaanayo meesha ma iska xidhnaa ma iska ka tagnaa yaa arrintu horta saas ay tahay waxa la diidan yahay anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadu inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya muxuu ahaa alaab soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan